الشغل طريق العلم والنجاح من نبعث الصافي نهل العلم واللغة الالتقام. مناسبة دنيا أي هاي سنة الدوسية كعصبة لبكون سديد يتبان لبكون سقالي يتبان الدوس كيريس كتوك نري مقالة برعو وحنا قوب جوغ ها مناسبة تاسي مامل كوزارة دواح براشادة يقوب الكتوك نر مسؤولين كسعوتي كامعة ده برعو يسيدو كلا كامعة التوك نر والدين أردي يسيدو كلا مامل كي معلمين تدوس كاسي وقهرين بوحا هالكاسي كهالي مامل ها الدوس كيريس كتوك نر وكحق ورامي مراحل كي وصوم للدوس كاني يسيدو كلا أحمد موسى اسماعيل oo ku hadlay afka gudida boorka dugsiga ardayda sanadka way fiican tahay waa ogtihiin sanadka waxa galay imtixaankii shahaadiga ahaa 17 arday ayaa oo isugu jira form 4 iyo form 3 iyo 8 ayaa isugu jiray ayaa galay imtixaankii shahaadiga ahaa 17 ka arday iskuul 17 arday uu galeen oo aan arday ka dhicin lama sheegin 17 ka arday waxa guul noo ah ama kulligeen bayno wadaa inaan qof naga dhicin taasina waa wax ilaahay loogu mahadnaqo sanadka dhan ee soo socda ee sanad dugsiyeedka loola socdo waxbarashada ardayga isbeddelkeeda horumarkeeda iyo dhinaca akhlaaqda intaba waxay u baahan tahay inay isku xidnaadaan waalidka iyo dugsigu waalidkoo dhammi kuma wada xidnaan karayaan laakiin waxa jira had iyo goor waalid ogaal badan oo dugsiga inta badan yimaada waalidka waxaan kula talin lahaa in si nidaam gudiya ah loo abaabulo oo maamulka ay u nidaamiyaan nidaam gudiya dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi kuwaasi oo ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee dugsiga eleyska togdheer ee magaalada burco waa iskuulka keliya ardaydiisa waxbara ardayda ugu sarreysana ka dhiga ardayda u dhiga ardayda ka dambaysa ha la dadaalo oo ha la soo saaro qof aakhirii adduunba camira gudoomiyaha jaamacadda towdheer maxamed geer caabi dhiinka kuliyadda jaamacadda burco caydaluus xasan deex oo ka hadlay munaasibaddaasi ayaa ardayda sanadkan ka baxday dugsiga u soo bandhigay waxbarasho tayo leh iyo sidoo kale iskoolashibyo bilaash ah oo jaamacadda togdheer ay ugu bushaaraysay ardayda ka baxday dugsiga eleyska togdheer ee magaalada burco jaamacadda togdheer anigoo ah gudoomiyaha jaamacadda togdheer inaan insha allah soo dhoweyn doono ardayda ka qalin jabisay sanadkan 2018-2019 iskuulka ilays jaamacaddu ay ugu baaqi doontaa maamulka iskuulka iyadoo la kaashanaysa oo maamulka iskuulka noo soo gudbin doono 10 arday ee ugu sarreeya inay jaamacaddu insha allah siin doonto scholarship waxaan kula tadaarmayaa waalidkuna inay waxa weeye hawleydu kuma yare inataana guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo hubisaan ardaydiinu maxay ahaydeeyey iyo ubadkiinu inay dadaalayaan oo aqoontii la soo baray ay dabagelayaan dhammaantood macallimiinta iskuulka dhigta kolley badankooda waanu garanaynaa ee tayadooda waxbarasho iyo halay ka soo baxeenba aad baynu u ammaanaynaa siday ugu heelan yihiin ardayda noqdaan arday gobolkooda ka dhex muuqata ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka togdheer oo uu horkacayo gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka togdheer in la ilaaliyo ardada oo inu tayadooda ilaalino ardayga yari waxa weeye waa mustaqbalkii dalka weeye waa mustaqbalkii dalka waxaynu u wada heegannahay qaran madax iyo mijaba waalid iyo macallin iyo maamulba waxaa loo heegan yahay inaynu soo saaro arday taya leh marka dugsiganuna runtii maxay ahayd annaga wasaarad ahaan dee meel aad iyo aad u qiimo badan buu nagaga yaallaa waxaanan u soo taagnaa allah u naxariistay cabdi axmed oo xaflada sidan oo kale aan u soo raacay oo maalin ka mida yidhi waxaa layga soo weydiiyey ingiriiska waqti ay iskuulkan uu keenay 10 topka inta ugu badan ardayda uu soo saaray waxaanu leenahay ardayda ka baxdayna hambal iyo insha allahu tacaala gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaarmelino qaaliya lagu gudoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa cabdulaahi maxamuud muuse xudayfi telefishinka caalamiga ee ariyal magaalada burco adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida